wakaaladaha wararka ah ayaa ka soo tabinaya dalka Ethiopia inuu dhintay xirilaalihii gobolka Amhaarada Migbaru Kebede oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii Sabtidii. Weerarkaasi oo lagu tilmaamay afgambi lala damacsanaa hoggaanka sare ee gobolka ismaamulka Amhaarada ee dalka Ethiopia waxaa lagu dilay Dr. Amabecho Wahmekonen oo ahaa madaxweynihii gobolkaasi iyo sidoo kale Azeez Wasiye oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Amhaarada. Magaalada Addis Ababa waxaa toogasho lagu dilay taliyihii ciidamada Ethiopia General Sereh Mekonen iyo nin kale oo general ahaa oo howlgab ahaa oo lagu magacaabo Geze Abere. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in qorshaha afgambiga intaas uu ka ballaarnaa oo la doonayay in khalqa la geliyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee dalka Ethiopia. Warar ayaa hadda soo tabiyeen wakaaladaha wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada Ethiopia ay dileen nin looga shakisnaa inuu ka dambeeyey iskudaygii afgambi General Asamino Zege kadib markii ay ciidamada rasaas isweydaarsadeen meel ku dhow magaalada la yiraahdo Bahar Dara. Xaaladda guud ee dalka Ethiopia ayaa xalay deganayd iyadoo ammaankana aad loo adkeeyey kadib markii dilal kala duwan loo geystay mas-uuliyiin sare oo midkood ahaa taliyihii guud ee ciidamada militariga Ethiopia iyo sarkaal howlgab aha oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa magaalada Bahar Dar ee dalka Ethiopia lagu dilay madaxweynihii gobolka ismaamulka Amhaarada Dr. Ismaaciil Qodax oo ka mid ah aqoonyahanka ka soo jeeda dalka Ethiopia ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa khadka telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan magaalada Minneapolis. Labadan jeneraal ee la dilay mid waxa weeyaan ciidamada Ethiopia oo dhan ninka ugu sarreeya waxa la yiraahdaa Sarah Mekonnen, ninka kalena waxa la yiraahdaa Abarra koka retire waha koka guriga waxay joogeen ninkan kale ee jeneraalka ugu sarreeya koka ninkan isaga kharijinayo waa ilaaladiisuu ba kharij. Waan gartay ninka kale la dilayna wuxuu ahaa madaxweynihii ismaamulka Amhaarada. Ambacho Mekonnen waa nin waadda weyd uu ninka muddo ninka afar bilood waaba uu madaxnimada qabsaday iyo waxaa la dilay nin kale oo la taliyihiisa oo la yidhaaho Izzi in Wasile oo isaguna xagga structure-rada iyo dowladda hannaanka kala taliya. Nin kale oo isaguna garsoorahan waa la daawacay. Sidoo kale Dr. Ismaaciil Qodax wuxuu sheegay in muddo haatan laga joogo sanad xilligan oo kale la isku dayay in dil lagu khaarajiyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed magaalada Addis Ababa. Muddo sanad laga joogo sabab dhexdeeda oo kulba la isku dayay in dil magaranaysa loo geysto Prime Minister-ka Dr. Abiy nasiib wanaag laakiin muuna mayna khaarijin waqtigaas. Iminkana waxaad moodaa inkastoo la leeyahay waa nacam kudetaa waa gambi waa dhacdo isla xilisanayd. Dilalkan oo muuqday kuwo qorshaysnaa oo midkood la doonayo in lagu afgambiyo maamulka Amhaarada ee dalka Ethiopia halka ka kalena lala beegsaday saraakiisha sare ee dhinaca ammaanka ayaa argagax ku keenay guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ammaanka ayaana aad loo adkeeyey waxaana fiidnimadii xalay uun dib loo soo celiyey adeega isgaarsiinta. Nin la yidhaaho magaciisa Asmaama Wasege oo jeneraal aha oo nasiib darro uu ka sii daayey isagu jeelka Dr. Abiy oka ninkaasi 8 sanadood buu xidhnaa dowladda EPRDF ta waxaa laga dhigay regionka Amhaarada ayaa loo dhiibay xagga security oo dhan. Waa nin aaminsan isagu federal system waxa waan baabi'inaynaa oo sidii waagii dergiga iyo Haile Selassie ayay doonayaan ku dhisheen oka afkaarihii ku kala gidsan yihiin. Waxaa dooda ugu weyn ee ka dhex socotana waa arrintaas. Dilalkan ka dhacay dalka Ethiopia waxaa cambaareeyey dowlado iyo ururo ka jira Afrika iyo kuwa caalamkaba. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu cambaareynayo dilkaasi loo geystay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sare, waxaana war saxaafadeedkaasi lagu sheegay in madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka tiraynaysan yihiin dhacdooyinkaasi naxdinta leh, iyo waxay ku tilmaameen iskuday afgambi oo laga geystay gobolka Amhaarada. Sidoo kalena war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu cambaareeyey dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen labada dowladoodba inay garab taagan yihiin madaxda iyo shacabka reer Ethiopia. Dr. Abiy Ahmed ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka dalkaasi Ethiopia wuxuu bilaabay tallaabooyin isbeddel muuqda ku keenay dalka Ethiopia iyo wadamada geeska Afrikaba, kaasi oo ay dad badani soo dhaweeyeen tallaabooyinkii uu qaaday, inkastoo ay jiraan dadka qaar ku dhaliilaya inuu ka gaabiyey arrimihii gudaha dalka Ethiopia isagoo ku mashquulay arrimaha dibadda. Dr. Ismaaciil Qodax ayaan weydiiyey tallaabooyinka la gudboon Dr. Abiy Ahmed inuu haatan qaado. Kow waxa weeyaan Abiy waa inuu la yimaado waxaan la yidhaahaa road map garanaysaa oo xaggu u wajahayo garanaysaa Ethiopia-dan isagu
isbeddel kan yimiday waa inuu la yimaado wax cad xaq u wado niman badan oo sida imka TPLF tan macaarid ku yihiin waxay doonayaan inay yiraahdeen isaga meeshii buu maamuli kari waayay halka isaga waxa weeyaan labadan isku milmay waa inuu kala saaro koow waa inuu kala saaro dawladda EPRDF iyo weli ma garanaysaa hay'adahoodii in dastuur ku xogyo dhan baa dhisan halka isagu haddana dadkii kale waxay ka sugayaan isbeddel labadiiba ma garanaysaa isburinaya oo iska soo horjeeda imika halka waa inuu kala saaro labada waa inuu wax ka barto uu ka bedelo haduu ka bedeli waayo laakiin dabaatooyin baa la kulmay dhacdooyinkan ayaa ku soo beegmay iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay dagaalo qabeli iyo isir ku salaysanay ay ka dhacayeen dalka Ethiopia waxaanay dhawaan warbixinay soo saartay hay'adda qaramada midoobay qaxootiga u qaabilsan UNHCR ay sheegtay in tirada dadka qaxootiga iyo barakaca ee dalka Ethiopia ay gaadhay halkii abid ugu sarreysay